kusoo dhawow Saxan Side Channel oo kaga bogo maqaalo kuraali kale doona. Tahay waa kan. Keriya ku cabileedna waa kan. Okay, jibsigii chicken-kina. Oh, maasata ii kan jibsigii chicken-ka. Okay. Ah, wari maahay daan dhufin caadi maaha wala. Alaab wari isee kenta kudaa waxanniyo. Alaab kala kacsan waa wala. Waa wari mis wari gaya. Fransa baan joogna wala. Anga maqay danne oo jibsigeeda jacla oo la chicken ke aad ma oo la isdiyaar yiga baxniyo okay bilbiligi ay wa kan jibsigi chicken kina wa kan wa ma santane oo ah fargadi qanta may wallahi ku cunay wala gacanta isiin oo balhoni ay qabso wa dhargay ay qabso kan waxa lacagtan lacagtan maxaa lacagtan fegwa feg lacagtan fegwa walaaka oo tan fiiga ma wallahi faraag ku dilaa wallahi indhaha ka soo saara wallahi kala qiyari kan lacagta ma fiigna meeyo lacagta tus lacagta aniga maxay taaniyo lacagta caadiga loo ku sabar lacagta aniga damari waraaba ku sabarniyo maxay taa lacagta lacagta wax macquul ma inta kanta lacagta aadi lacag kale ma haysaa ma yani wax kale ma haysto lacag kale waa dhilila kanta ana ka dhalal saayno aniga nooc aan kale waa ka saana saxay ma iyo gafuur weyn wallahi ina ka yeli ma hadayn la lagu sameeyo ma laa taana ma kaaranne hawlo ahaa ambu adiga carab inaa marisida arwaaniyo maashan ya soo gal inalla lacag oo damir ku sameeyo soo saar hawlo damir taaniyo aniga weyn ku dhaqaano alaab ku manaxay ku wallah shaqada wad aniga rasuul wax baray alaab ku dhaqaano nana manaxay ma aniga kama u tirtiraa aan dufa u tirtiraa agarta ya chikira wa kabaha aya iska fiiriyo kuwana ilaa wadan ku taa araf badana iyo fiiri oo joogan walaa ilaana qabto waal alhamdulillah rabna qabto ay waana ya igatta namu no soo saarana habad kale walaa habadina jeeb ku raadci waa walaa aba aba garab jeebka jeebka ii kale ana aqaana hadana kee khasaar ku jira aragnay anay baalab ugu dhaqayn mo ee abtay ay shaqada wasoobuga naka jiki maaniyo xaraami soo jikin dimana iska fiira okay ay wax xaraamo iska baxmar ay wa ma sataa ay ma salaam ma salaam hay hay hayta sharmoodni madan hayta ani kan bini aadam ma han hay kaal uriya kaal kee wa kaas kaal.